kusoo jireen shucuubta Itoobiya ku nool, gaar ahaan Soomaalida, oo ay dhib badan iyo gacanbidaxayn badan iyo ciqaab badan ku qabtay. Isbedelkana inuu horu socdo oo salka dhigo oo isfahamka Soomaalida iyo dowladda dhexe, isfahamka Soomaalida iyo isbedelka inuu door weyn ka qaadan, saasaan qabnaa. Marka waxaan isleenahay isbiirkiisa aad ama xawaaraha orodkiisa aad u badnaanin, laakiin xagga waxaa loo socdaa, xagga waxaa loo direction positive loo socdaa dhanka wanaagsan. Aad baad mudane, waad maqlaysay xirsi oo adiga ayaan ku siinayaa, bal Cabdiqaadir wuxuu yiri rux badan ayaanu kusoo kornay buu yiri deegaanka, xagga nabadgelyada ha noqoto, xagga midnimada ha noqoto, in ururkana si fiican lasoo dhaweeyey, is-afgard wanaagsan wuxuu ka muujiyay halkaas niyad wanaag. Bal idinkuna maadaama aad kasoo jeedaan aqoon-yahaniinta deegaanka kadib markii ay jabhaduhu ay yimaadeen, sidee dareenkiina siduu yahay, sideed u aragtaa maadaama deegaanka Soomaalida haddaan hormaray, waan ku xijin doonaa deegaanka Oromada, bal guud ahaan xaaladda deegaanka iyo tan guud ee dalkaba, bal warbaahin kooban adiguna naga sii. بسم الله الرحمن الرحيم وحان أمهد علينا يا تيفي قوة أمان يو قارهان طاهر يو بعض كلا فرصة ميقانين تا إن أدنا إيسان قبل يو جيسك أفريكا با إن سيدي هرمر لوغا سمين لها هكا راديات يو نبت قليدا إن هدا نصور نقضو إن حالة دقود ديگان كا يو تقود دالكا با إن run ahaantii isbeddel baa ka dhacay la sugahayey ay dhalinyarta Oromia dadku yaqaanaan Qeyro ayaa kacdoonka ka dambeeyey isbeddel doon niman ah oo xisbigii PRF ka mid ahaa oo Tim Lama iyo Abiy iyaguna ka faa'iidaysteen isbeddelkiina uu sidaa ku dhacay waa Dr. Abiy ku yimi. Cadaadis fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo dalka oo dhan kasii jiray deegaanka Soomaalida ugu sii darnaadaan ayaa lasoo maray, laakiinse hadda waxaad moodaa in furnaansho iyo waddadii dimuqraadiyadda ahayd cagta la saaray, laakiinse taasi waxay xaqiiqdeeda ama ay rumoobaysaa xilliga doorashada ay dhacdo doorasho xor oo xalaal ah oo qof iyo cod ah, markay dhacdo ayaa arintaasi la dhigi karaa. Laakiin so far waxaan arkaa waxyaabo badan oo muhiima oo qabsoomay oo qofku xorriyadu qowlkii oo kale jeelashii oo dadka laga sii daayey jeelkii weynaa Maakalaawi oo la xidhay oo dadka lagu cadaadin jiray ama lagu jagdili jiray jeelkii weynaa ee jeelogaadeen waa xidhan yahay maanta. Macnaha isbedello positifa oo wanaagsan baa dalka ka dhacay, furfurnaansho dimuqraadiyadeed ururadii jabhadihii watay ama la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa si nabad ugu soo noqday, inkastoo ay meelo qaarkood ay dhibaato ka jirto sida Oromia, laakiin deegaanada kale hadda isku dhacyada mooye wax jabhad ah oo dhaqdhaqaaq ka wada ma arko. Jabhada Honor Left soo gashay iyaduna waxa weeye waa horumarkii ka mid tahay iyo nabadgelyada deegaanka Soomaalida, waana loo hanweynaa in mar deegaankaasi uu nabad intay ka dhacdo dadka Soomaalida ay danahooga ka tashadaan. Xisbiyaduna dhib ma laha, dadku waa lagu kala fakar duwanaan karaa, qof waliba xisbigu doonuu taageeri karaa, waana la tartami doonaa xilliga doorashada. Laakiinse in marka ugu horeysa wax dan guud oo la wada ilaashanaya aan principally nabadgelyo ay gobolkaasi ka dhacdo waa wax weyn, dadka oo dhanna ay aada u soo dhaweeyeen in aan la dib ugu soo noqoto deegaankii iyagoo urur siyaasadeed ah ay ka tartamaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin Shujaaco, waxaan sinayaa Jabuuti ayaad ku sugan tahay. Shujaaco, waxaa tahay nin ganacsato oo caan oo la yaqaano dalka Soomaalida, aad laga yaqaano magaalada Jinjiga ee business ama ganacsi weyn kula ayaa tahay. Sida waa markii ugu horreysay ee telefishinka OMN aanayaan waraysi kula yeelano, wax badan ayaan ku raadinaynay sida aan la socono isbedelkan intuu na dhicin ka hor xilligii kala guurka ahaa inay kusoo gaadhay dhaawac aada u culus. Bal adigoo koobay sida ugu dhaawacaas miyaa la dhutinaysaan se waad ka bogsatay dowladdii hore ee deegaanka kumi jirtay iyo tan hadda markaad isbarbar dhigto, wala xaaladaadu siday tahay, sideed ku qiyaasaysaa? Codkaaga lama maqasha.
بسم الله الرحمن الرحيم aad baad ma santahay daahir iyo dhamaan bahda tv government waan salaamaya waxaan kala salaamaya marti shaqaalaha maanta halkan ku nagula soo galay barnaamijka magaalada qayb qaadanaysa fursadna waan ka mahad celinayaa nasiisa dhamaan daahir walaal saad sheegtaba dib dhacay isbedelka dibkaasi waxa laga yaabaa in qof walba aanu soo gaariyay waa dib bulshada dhan ku wada dhacay dib shujaac kaliya ashkhaas xadidan ku dhacayna ma ahayn waa dib ku socday dadka deegaanka degan qaybaha kala duwan bulshada qaybaha kala duwan ku socday muddo ma taqaan aad u dheer runtii jabadaha waxaad garan kartaa dibku noqto hore bilaabmay jabadahan dalka dagaalamay jiray ee xorriyad doonka waxay soo bilaabeen 73 84 oo la fookale onaag ama oo la fookale 73 baahayd marka waxaad garan kartaa dibka inuu 40 jirsada Ethiopia ka jira haduu san ka sii badnayn ba marka la fiiriyo marxaladii soo maray halganka qubaysan ee laga soo horjeeday mataqan rajimadii kala duwanaa ama dowladii kala duwanaa ee ummada caadiga isku hayay taas waa inta guud oo dibka waa laga wada siman yahay runtii wax gaar oo aan oran kar maanta dibkaas ahaayeen sigaar maadaama noolahay ilaahay baan ku xamdiyaa alxamdulillah rabbil caalamiin ninka meesha joogay nin sahlan ma ahayn nin dhib yar ma ahayn dad fara badan baa naftooda ku waayay deegaanka dowlad deegaanka soomaaliyeed ama hadda somali state meesha loo yaqaan muddo daashan saga joogay aan go'aansaday inaan ku soo noqdo dalka investment ka sameeyo alxamdulillah rabbil caalamiin si wanaagsan baa la soo dhaweeyay wax fara badan baa aniga iyo walaalahay dalkaan imaan kala kulan wanaag igala soo laabtay dalka ayaan dar runtii ama nasiib dar wax badan oo aan filayn baa dhacay waxyaalaha marka dhacay baan qayb ka noqonay dadkii saameysan ku jirnay si gaar ah marka inta la xiray oo ayaa la masaafuriyay sidii qof ajnabi ka ah dalka hadda qof ajnabi ah dalka sharci ku jooga san dambi galin la masaafuriyay sax ma aha laakiin adoo wixii dhacay waa wax laga bilaabsan yahay maantana cidna hadda maanta dambi looga haysto ama cid si gaar ah looga haysto maxaa shujaac samaynta ugu sameysan ma jirto oo dadku inta isdilaam isacafiyaan dad ma taqaana oo dhaawacay iyo dhimashada kala jeetaan alxamdulilah maadaama nin shacab ahay oo ganacsada dhibka ay soo gaaray waxaan rajaynayaa inaan si dhaqso uga kabsado saas sheegtay qofku ma ku dhib ku soo gaaro muddu la dhutiyaa waxaan isku dayna aan dhutin aan ka qayb qaato kobaca iyo horumarka nolosheyda gaarka iyo tayada familkayga iyo tan guud ee deegaanka maanta ka socota iyo dalkaba marka waxaa jira fursad maanta dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ay haystaan oo ah dhibkii dhacay in laga kabsado marka rajadaas aan qayb ka ahay ummada kabsanaysan ku jira ummada isbeddelka sugeysa isbeddelka qayb ka mid ah aragtay sugeysa isbeddelkii oo dhameystiran inuu yimaado ayaan qayb ka ahay waxaan rajaynayaa inay socdaal ka baryaa in isbeddel waara aan helno oo dhibkii dhacay iyo turaanturooyinkii iyo xakimiina soo gaaray inaysan dib loogu soo noqon qeyrkii inaysan ku dhicin aad baad u mahadsan tahay hal su'aal oo kale ayaan weydiinayaa kadib ayaa dhanka kale u gudbaynaa muddan cadaalad ku soo laabateen dalka jabhadihii iyo madaxdoodii oo dhan ay yimaadeen bulshadu idin soo dhaweysay idinkuna waxaad tagteen meelo fara badan oo deegaanka dadkiina ayaa dhex gasheen ma aragteen maadaama deegaankaasi oo laga caban jiray cadaalad darro iyo ku tumasho xuquuqda insaan oo baahsan ee deegaankaas ka jirtay arintaasi inta goobaha aad maraysay marka indhaysayeen arintaasi ma laga nastay ma hirgashay aadiyad bismillaah horta soo dhaweyn badan baa halka inaan su'aashaadi hore inaan lahayn soo dhaweyn badan baa loo sameeyay Addis Ababa loogu sameeyay dadka Soomaalida iyo dadka Oromada iyo saaxiibadii ONLF iyo dawladda dhexe way noo sameeyeen iyo dawladda ismaamulka Soomaalida sidoo kale mid aad la yaab u leh oo mahadnaq badan aan ka celinayna jigjiga lagu sameeyay sidoo kale dirdhaba magaalooyin kale hadda way ku xigayaan marka ONLF iyada xilliga arooska ku jirtaa dad iyo shacab iyo madax isu amanaa urur iyo shacab isu amanaa baa ishelay marka waxoogaa waxaa lagu jiraa maaragtay bayraq ama riyaaq baa lagu jiraa waxa la yidhaahdo af-soomaaliga riyaaq la way riyaaqaya marka sidaa weeye ha yeeshee astaamo badan oo waxaa ka muuqda
عدد سيادتك الصومالي كم مغضى حقه هرمركة آد بيود بدعسينهين حقه هرمركة سياسة آد بيود بدعسينهين حقه هرمركة بلشدة آد بيود بدعسينهين وحا كلو كسي مغضى عبسي حتى إسبدلك وصومالي خار بضان بارفمي سنلا وحيلق بصدين dadku waxay la qabsadeen cabsidii badnayd iyo cadaadis 72 sano ee cadaadiska Itoobiyada kale ka jiray ku aad uga duwan ba ka jiray dadka Soomaalida cadaadis koox military oo adari fadhida iyo xero ugu jireen oo qandaraas ku haystay way koorseen xagla salaasa abiibe iyo ugu jireen xero rasmukanba iska haysan jiray kala taliyaha qaybta adari fadhiya umba Soomaalida haysan jiray ee muxuu ahaay heeriya badan aad isaga tuuray Soomaalida dilkii iyo burki iyo xarigii ma laga daayay cabsidii wali kama bixin hatta hadda waxa ka yar muqda dhaqdhaqaaqyo xisbigii meesha si maamul jiray iyo maartay iyo ururkan oo la fiyay isbahaysiga iyagii sirda sameeyeen lagu yar xininayo dadka la cabsinayo waxa yar jira waxa dareemi marka deegaanka Soomaalida gaadho dimuqraadiyadda iyo isku kalsoonida shacabka shucuubta kala ay haystaan Soomaalida wali ma la yaabaa in culad soo noqoto lagu weydiinaya way bilaawday in dadka yacni wax bartay dhalinyarada durba la qabsadaan ay hadlaan oo Facebook ku hadlaan oo codkooda oo cabsidii ay ka soo yiraato marka magaalooyinka waaweyn marka laakiin dadka Soomaalida meesha la gaarsiiyay weli waxa ka muuqda muxuu ahaay dambaska dabkaad ku gubata dambaskiisad ka baqda haddii bari meel dabya la ku gubato oo xataa dambas suruud ka cabsan weli marka dawladda iyo xisbiga iyo ciidanka iyo xariga iyo sharciiga iyo dadku waxay ka qabaan cabsii meesha shacabka oo armada dawladda dhan uu ka adkaadayba dawladda jeegaysay ciidamada federaalka iyo kuwa booliska iyo makala kale ayaa wax liyaado iyo nabad sugid iyo boolis oromiya iyo liyo boolis iyo kulli shacabka ka adag aad baad u maasantahay waan u imaanaynaa arrintaasi sababta bulshada rayidku ay ka adkaadeen ciidamada su-aashaasi waa ii soo socotaa bal maadaama adigu aad tahay nin siyaasi ah su-aasha aniga aan ku weydiinayo raggan aan weydiin karaynin su-aalo gaagaaban iyo jawaab gaagaaban baa rabaa inaan ku weydiiyo maadaama raggan aan ka jawaabi karaynin idinka ururkiin ahaan marka aad timaadeen dalka dowlad deegaanka Soomaalida halkaas joogtay ma isfahanteen garab u noqoteen sida dalkaasi nabadgelyada ay ka imaan lahayd horumar ka imaan lahaa dalka la dejin lahaa deegaanka la dejin lahaa ee ummadii dhibaatooyinkii iyo cadaadiskii ay ku jirtay ka dhaxbaxdo ee ummadiina ma midoysan ururadiina ee magaca dadka qaarkood ee waxay ka tabanayaan magaciinan oo ina leftaa ka tabanayaan arintaasi ma ka talaasheen oo magaca Soomaalida u wada dhayeen ma sameeyeen mid kale waxaana ku dhawaaqday inaad doorashada aad ka qayb gali doontaan arintaasna go'aanka maxaa idinku kalifay inaad si dhaqsi aad go'aan aad gaartay inaad doorashada aad ka qayb gashaan bal xaaladdaas oo intaas ku koobtid bulshada ku daawanayso u iftiin aad baad maasan tahay adiga iyo martidaanaba anagii dowladda ismaamulka Soomaalida aad iyo aad baan maartay wada hadli doonaa una wada hadalay isuna fahansannahay inaan wax la qabanana waan doolina aanu ku baaqaynaa oo aanu ku heshiinay oo aanu ku hawlgali doonaa dhaqankii hore ee isgarab socodka ahaa inaan bedelo ee Soomaalidu ay adisa u soo kala tirtamitay loo kala maartay IBRF loo soo warrami jiray ee TBLF loo soo warrami jiray ee kolba qolo xagga laga soo magacaabi jiray ee koox xukunka haystay koox ka soo horjeeda ee Soomaalida iska lalma jirtay dhaqanka total inaan bedelo inaan dowladda Soomaalida la dhisay isbeddelkii dambeeyay dhacay inay hirgasho oo la geeddi geliyana
kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad iyo saddexaad iyo afraad oo aan la baaqin oo shacabiga ka gaday haddana inaan ka gandaan doonaa inaan garab istaagnaan doonaa inaan la loltano ama aan la lugta qabano ama aan hor istaagno ma doonayno maxaa yeelay waqtiga ay ka luminaysaa dadka soomaalida waxay ka luminaysaa xoog waxay ka luminaysaa muxuu ahay wax soo saarka hoos u dhigaysa ka siyaasiga ka amniga ka dhaqaalaha hoos bay u dhigay 72 sano waxaa la bartay soomaali isku mashquulsan taa dhaqanka inaan totally bedelaan rabnaa marka dowladda ismaamulka iyo jabhadu aad bay isugu duuban yihiin waxaana naga go'ay inaan isku duubnaano inaan noqono xisbi inaan noqono xisbi siyaasi ah waxaa keenaya waxaanu heshiis ku galay inaanu si nabadgelya ugu dagaalano mabaadidaanu aaminsanayn ugu halganno mabaadidaan aaminsanayn inaan bedelano lagu qasbin inaanan qori ku hadlin yaan dowladda dhexe ku heshiinay marka dadkanagana waxoogaa halka jahwareer baa galo maxaad samayn doontaan majabad iska hubaysan oo xeriya fadhida iyo dhowr xafiis su-aashaasi aad usoo noqotay marka waxaanu doonaynaa inaanu processka siyaasiga iyo habraaca siyaasiga dhanka dimuqraadiyadda u socdo inaan wax ka dhisno guud ahaan ethoobiya gaar ahaan dhulka soomaaliya oo aanu culture isku kalsoonia oo siyaasiya oo dimuqraadiya oo wadaniya oo midaysan oo nadiifa inu yimaado taasaan u dagaalamaynaa oo suuragal ah ummad kasta waxay samayn way bedeli kartaa dhaqamada xunxun iyo gaajada iyo cudurka iyo tafaraaruda kulli waa la bedeli karaa waa duruufada jamiica marka duruufada jamiica wanaagsan aan ku bedelan rabnaa su-aashii kale dad badan ee deegaanka degan waxay leeyihiin taa waanu diyaar garownay aad badan u mahadsan isbahaysiga xoriyadda soomaaliyeed baan samaysanaa annaga sarda shir weyn aan qabanaynaa dowladda inay nala qabataan rabnaa aqoonyahanka soomaalida xoogaga ururada kooxaha is-abaabula cid kasta inay kasoo qayb gashaan rabnaa annaga waxaa uma qarsanan aad buu kalsoonahay dadkuna aad buu noo taageersan yahay annaguna aad baan daacad ugu nahay waxa annaguna aad buu u wadhnaanayaa fagaaro cad baan ugu yeedhaynaa ma dhaqan iska daba wareegaan soomaaliya ay samaynaa mise waxaan samaynaa xoog soomaaliya oo wadaniya diifa oo dimuqraadiya oo shacabka u adeega oo dhaqan cusub sameeya kaasaanu ku dhisnay markaanu booqasho ku marro gobollada oo dhan waxaan kusoo gabagabayn doonaa inaan qabanno shirweyne aanu ku ballaarinayno isbahaysigaas isbahaysiga xoriyadda soomaaliyeed haddana xiriidho badan iyo diyaar muxuu ahay sahamo badan iyo wada xiriirid aqoonyahanka dibadda jooga ka geeska afrika jooga ka gudaha dalka jooga intaba waan wadnaa waxaa noo soo baxay dadka soomaalida inay u bisil yihiin in la mideeyo marka wax magaca ama o ha ka bilowdo ama s ha ka bilowdo oo nagu noqonaya horistaag ama caqabad nagu noqonaya ma jir waxaan u soconna magacna maaha qabiilla maaha goorna maaha banaanna maaha dad iyo shacab soomaali ah weeye noloshooda inaan wax ka bedelo weyn marka halka dadka soomaalida dhibaatada ay soo mareen inay taasi yar bisleysay baan dareemaynaa marka waa loo bisil yahay inaanu isbahaysi soomaali ah oo magac soomaali ah wata samayno magaca olaf ciddii ku taageerina ay ku taageerto ururada kale iyo taageerayaashooda ay la yimaadaan aanu midayno waxyaabo mabaadiya oo asaasiga oonu difaacno shacabka soomaalida iyo ururka ka dhexeeya inaan dhigno yaan u diyaarsannahay sahankuna hadda wuu socdaa waanad arki doontaa inagu bilahan inagu soo dhow ma sheegi karo inta maalmood ee ka dhiman laakiin waan qaban doonaa diyaaliyado kaana saxaabadana waan la wadaagaynaa oo saaxiibadanada oo amaan iyo ugu horreeyaan aad baad u mahadsan tahay mudane afhayeenka kaasi wuxuu ahaa afhayeenka jabhadda horinta ee ogaadeniya oo ku suganaa magaalada addis ababa cadaane xirsio waad maqlaysay mudanuhu hadalka uu yidhi aad jawaab ama aad afkaar aad qabtid waad ku darsan kartaa balse su-aashayda ayaan u gudbaya anigu adigu waxaad tahay siyaasi ahna activisti na ka tirsanaan jiray baarlamaanka ee federaalka ethoobiya ee deegaanka soomaalida ka socday wax badanna waad halgami jirto oo halkan la wareysa iyo dood fara badan ayaanu qadiyada deegaanka soomaalida ayaanu ka wada hadalnay maxaa aad leedahay aad ku ammaanaysaa dowlad deegaanka soomaalida wanaagga ay sameeyeen ama waxyaalihii ka dhimaan oo adigoo tusaaleynayo oo aad
fikrad wanaagsan aad ku soo kordhinaysaan. Mid kale waxaan halkaas ku darayaa hadalka uu yiri mudanuhu shacabku waxayba ka tanbateen ciidamada. Dadka qaarkood hadalladaasi waxay leeyihiin maadaama dalka Ethiopia laga aqoonin wax la yidhaahdo dimuqraadiyad iyo xoriyad qowl ayay dadkii waxay la qabsan leeyihiin baa inay ku dhaqmaan sharci ilaalinta iyo xuquuqa insaanka ayaa taa darteed ayaa waxaa la leeyahay in ciidamada gawaaridooda la fuulo, la baaro, la dharbaaxo oo digooyo lagu sameeyo. Arrintaasi maxaad ku qiyaasaysaa in ciidamadii Ethiopia aan garanayna ee dadka baabi'in jirtay ee maanta shacabku gacanta ku fuula, yani gacan la galayaan iyagana madaxooda hoos u foorarayaan, bal arrimahaasoo dhan marka duuduubtay maxaa kaaga soo baxay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta deegaanka soomaalidu ma aha dal gaara oo ka madax bannaan dalintiisa kale Ethiopia, waa deegaan ka mid ah deegaanada dalka. Siyaasada lagu dhaqahayo Addisaba unbaa mar waliba keenaysa in ay deegaanka iyaganu soo gaadho. Macnaha wax ka duwan Addisaba mar waliba laguma dhaqo. Istraatiijiyada iyo waxa ay ugu talagaleen in deegaanka soomaalida lagu dhaqo Addisaba laga gooyaa. Marka haddii Addisaba way hagaagto, waxaan filayaa in awoonkuna hagaagayo. Waxaan arrintaa uga jeedaa sidii soo dhici jirtay 7-10 sannadood ee lasoo dhaafay, waxay ahayd deegaan laga xukumo siduu cadaaniba sheegay taliska harar fadhiya, oo kolba wixii deegaanka lagu dhaqaya halkaasa lagu jaangoyn jiray. Ninka xeryaha ciidamada u dhuunduleela ee u dusa ee ku xidhan unbaa meesha deegaankaasi xukumi jiray. Laakiinse hadda way ka duwan tahay, siduu saaxiibkayba Mustafa uu ku yimid si ka duwan bay ahayd. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan filaynaa in dhaqankii caynkaas ahaa dadku shacabkuna ay diidaan haddii uu soo noqdo, Addisabana ay sida ay deegaanada kale ula dhaqmaan deegaanka soomaalida ula dhaqmaan. Taasi waa qaaranayaa. Haddii aad eegto hadda isbedelka ka dhacay deegaanka, waa uu ka duwan yahay wixii annagu aan soo arki jirnay iyo dhaqankii iyo maamulkii soo jiray. Deegaankaasu markaad u eegtay deegaanada kale ee dalka, gacan bidixayn fara badan baa lagu hayay. Maamuladu ma ahayn maamul sidaan sheegayba dadku ay soo dooran jireen. Waxa uu ka iman jiray meelo kala duwan ay ugu horeyso fadhiga harar. Marka hadda aad eegto, isbedel baa dhacay. Alxamdulilah, Ethiopia dhan buu ka dhacay. Isbedelkaa dhacay unbaa na soo gaadhay, fuli nama soo wada gaadhin. Wixii naga dhimanna waxaa weeye waynu soo wada gaadhi doonaan. Dadku soomaaliyeedna inay baqdaan ma aha sida qowmiyadaha kaleba ay u dhiiran yihiin inay iyaguna u dhiiranaadaan oo cabsida iska saaraan. Soomaalida cadcadaan baa lagu yaqaanaa, iyo dad aanan cabsan oo calool adeeg leh oo waxa ay taban hayaan bannaanka soo dhiga waa dad hadla. Laakiinse intii dambe waxaa nagu dhacday cadaadiskii faraha badnaa ee dadka soomaaliyeed ku dhacayay inay dadkii traumatizer noqdeen, psychologically ay aamin cabsi wax la yidhaahdo ay jidhkooda gashay, ay baqanayaanayna waxa ay rabin ayna caddaysan karayn, oo nin labada qof ee walaalaha aanu isku aamini karayn inay ka wada hadlaan arrimaha qaarkood. Marka waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed, maamul baa idiin dhisan. Maamul dhismay khaladaad wuu dhacaya. 4 bilood buu jiraa dowladdana deegaanku, qaladkii wuu dhacayaa, corruptionkii baa dhacaya oo musuqii baa dhici kara anytime. Dadkan dadkii weeye isma bedelin. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in dowladda lagu kalsoonaado, dowladduna inay waxyaabo badan iyo dad badan oo isbedel doona intay kasoo dhex baxaan in dadkaasi shacabkaasi loo turo, wixii qaldanna la saxo. Xisbiga ka taliyana sida deegaamada kale, haddii ay doorasho rasmi oo xalaal ay ka dhacdo, inay iyaguna doorasho xalaal oo xor ay ka sameeyaan, ee xisbiyadii ay u sameeyaan platform ay ku tartami karaan. Marka waxaan leeyahay isbedel baa dhacay, alxamdulilah, maanta ma jirto. Inkastoo dadku weli sii cabsanayaan, haddana waxyaabo badan jeelkii baa xidhan maanta. Xoriyad qolkii maanta waxaad doonta adigaad adigu jigjiga jooga soo qori kartaa, hadli kartaa, xukuumaddaad dhaliili kartaa, Mustafa caayi kartaa. Waa nicmooyinka Ilaahay na siiyey weye. Wixii naga dhinnamana waxaan haysanna markaan ku shukrina waxa kalena way imanayaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda meesha ka jirta iyo xisbigu power struggle-ka dhexdiinna dib u dhigataan iyo isdiixa xisbiga dhismihiisa ee lagu jiro
inta dhinac la iska dhigo workshop shacabkani 70 sanadood bidaad soo gaaraysay 10 sano ee cabdi jooga ugu sii darnaade waxa weeye siday uga kabsan lahaayeen oo mashaariicda loo dhaqaajin lahaa shacabkan wax horumarkii loo baahnaa ee deegaanadu kala gaarin loo gaarsiin lahaa inaad ku fikirtaan oo la isku tanaasulo tanaasulad fara badan baa loo baahan yahay wadahadal baa loo baahan yahay dialog baa loo baahan yahay dadka aqoonyahanka odayaasha siyaasiyiinta ururada soo galay sida oona lafta iyo ururada jira in lala tashado oo la weydiiyo caqliga kaa maqan walaalkaagu ku jira marka in dialog caynkaas la furo la wada hadlo wixii la qarsanayay qololka mugdiga inta lala galo list lasoo qorayo rebelian ka qaadanaada inta laga daayo war yaa ummadan wadi kara yaa hagi kara yaa dalkan gaadhsiin kara meel deegaanadu kale ay gaadheen yaa loo baahan yahay in inta la isqiimeeyo ma aha uun qolkii madowbaa inaan ku noqon wadadii dhibka badnayd qodaxda badnayd aynu soo marnay inaan dib u qaadin intaasaan kusoo koobi lahaa aad baad u mahadsantahay hal su-aal aan ku weydiinayaa shujaaco kadib waxaan galaynaa deegaan kale ayaan galaynaa sida labada martida ay sheegeen adigu aragtidaada ahaan isbedelka soomaalida ka dhacay ma hirgalay maxaad ku qiyaasi kartaa bal waad mahadsantahay daahir runtii sida ay sheegeen martida sharafta leh dalka guud ahaan waxaa ka dhacay isbedel isbedelkaasunbaa intu hoosoo degay deegaanada dhan uu saameeyey ama waxaa oran karnaa isbedelka laftiisu karuun kama iman deegaanada laftiisu ka socday qaabku danaba kuga socday oo waa vice vers mar wax kasta isaba kama iman waxyaalo fara badan jabhadahan soo halgamayay ama dagaal ha ku halgamaan hubaysan ama af ha ku halgamaan waxay ka yihiin qeyb isbedelka dalka ka dhacay maalin marxaladu soo maray marxaladda ugu dambeysa waxay noqotay in dhiig fara badan ha ku daato dad badan shacab ah lagu dilo dhalinyaro fara badan ha ku nafoydo laakiin uu soo gaaray marxalad la dul qaadan waayey oo kii shalay duurka ama keynta ku jira wuxuu arkay in la wada arkay laakiin methodology wax lagu bedelaya uun in si ka duwan wax loo bedelay marka horta isbedelku wuxuu ka yimid runtii kor iyo hoos buu ka yimid shacabka ethoobiya haddaan rabitaan rasmiya jirin ummadda inay soo bedesho isbedelkan ma suura galeen taas waa taas ku saabsan isbedelka runtii waxaa la rabaa ururada siyaasadeed gaar ahaan deegaanka soomaalida ee ka jira inay isinla buuxiyeen baa la rabaa waxaa la rabaa in halgankii lasoo galay iyo dagaalkii lala soo galay xoriyadoonka ahaa lala soo galay rejiimkii dalka ka jiray soomaalidu inay ka dhigma halganka muxuu ahaa lagula jiray ethoobiya in lagula jiray kilalka dadkii maamulaya ma ahayn kilalka dadkii maamulaya anaga naga tirsan unbay ahaayeen oo shacabo intay mar madax noqdeen ogolaaday in lagu adeegto amaba awoodi waayey in lagu adeegto inay diidaan maahana dad iyagu intay awood ay leeyihiin ummadda ku muquuniyeen quwad gaara samaystay may ahayn dad shacabka ka tirsan bay ahaayeen dad badan oo soo mareen qof hadda gaar loo odhan kara hebel baa keligii jooga maahe dad fara badan baa soo mareen waxa weeyaan qofku dadambi uu geli kara wuu ka toobad keeni karaa maxaa laga maarmaana shacabku ururada siyaasadeed ee maanta gaar ahaan deegaanka inaysan dhabuuxiyaan wada fadhiistaan wada hadlaan gobollada dalka iyo degmooyinka dalka dhammaan tixgelin la siiyo oo dadku shalay muquunis bay diideen waxay u dhinteen xoriyad ba u dhinteen xoriyadda u dhinteen anaa maanta inaysan shaqaynay ee laysuda qabsado garbaha matal gacmaha laysuda qabsado oo hore loo dhaqaaqo oo tartan lala galo marka killada kale hormaray waqtigii hore waxa maqli jiray killada hormaray iyo dib dhacay marka kilba kilbu qaabilsanaan jiray baa la yidhi killada hormaray ma afar may ahayeen kuwa dib dhacay baa mataqaana kilinka soomaaliya ku jiray baa layidhi waa lasoo qaadi jiray marka tartanka rasmiga waa halkaas in uu dhexda kusoo noqdo dadka deegaanka ma aha waa inuu kor oo la tartama waxsoosaarka deegaanka inu wuxuu leyay khayraad fara badan tartanka waa halkaas ka dhacaa waa in siyaasiyiin xalaala oo dadkii iyo deegaanka ka naxaya soo baxaan aynan kusoo bixin mataqaanaa criteria shaksi ama urur wata criteria shacabka ka gadmaysa shacabka ani mor jaahil maa dadku waxay barteen tuulooyinka iskuul ku yaallaan sidii la rabo serviceku iyusan u gaarin meel kasta laakiin marka maanta fariin loo dhigo facebooka waxaad arkaysaa qof baadiyaha dalkii jooga inuu arkayo
أما وكسر جاكو من تكذيب ما كان وعي شعبه سياسات ويس بدل روتي إس بدل هذا عي واحد بيكب بدل محل الربع ورد سياسات يأكو يعني ذاك الدول يحوق ذاك الشوقة جارهان دكان كان إني واحد بدن أرتيه ذا كوا سعيان أنتي هرك أرنمضو وأين كيراتا دكان يا ذاك هذا أرنمضو كوا هنا تدل ذاك واحد إيمان الساء runtii burbur roomba ee malaya walis fiisanaya walis ku jawaabi waxaan ka dhalanay ma taqaana hadii Soomaali ma kala xog weyno hadii waxa xamar ka ugu dhicad adil iyo u raas u dilo marka alxamdulillah rabbil alamin waxaan ugu mahad celinay ilaah subhanahu wa ta'ala iskale iyo ila hadda xog hubaysan oo dalka soo galay deegaanka Soomaali waxa ka jirta oo neelaf sida uu dhaqmeen xadaarada ila hadda ay u socdaan waan ugu mahad celinay runtii dhamaan madaxdooda haddana uu ka dhawaatay inay hormuud ka ahaayeen isbeddelka dhacay in dadka laga gado oo la aaminsiin isbeddel dhacay oo xanaagsan laakiin waxaan rabnaa inaan jidka ku socono dhibaatooyinka umada soo gaaray in laga dooyaal raba meelaha ay ku soo hadhay mugdi ku soo hadhay iyo khilaafeeda ay qolo qolodii hore ee jirtay abuurtay ay ka nimankii ka tageen wayaanu waa inay dooyaan dadka wax fahansan mas'uuliyadda qof walba waxa saaratay wax garanayo qofka caqliga badan waxay mas'uuliyad u saaran tahay in ka badan kan waxa fahansan caqligu si yaryahay marka waxa la aqoonyanka iyo siyaasiga dalka jooga inay u tulaan dawladdan maanta dhalay Mustafa oo madaxweynaha ka yahay waa dawlad urdina runtii cabsi waxa laga qabay dawladdii oo waqti kala guura ku jirta iyo onlf oo iyaduna dawlad ka dhisan oo kor timid sidee u dhaqmi doonaan dad badan cabsiga ka muujinay laakiin so far so good waxa hadda ka hor moogtahay ninba wuxuu go'aansaday inuu isdiilo wakaasad sar wuxuu koray ka kooban konton daba marku shan laatanaad maray gulka fiiri wuxuu balkoon ku dhistaa wuxuu aan halkan naaf maayo halkan ma ku dhiban karaa shan laatankii uu duconiska tuuro isagoo taagan oo diyaariya wuxuu arkay qof konton ka soo dhacay oo isaga ka horreeyo go'aansaday markuu isaga soo agmariyay weydiiyaa la yiri isdilku waa sidee ka waran kasuul so far so good ilaa hadda dhulka muu gaarin moogta marka ilaa hadda ma xuma marka dekaasi marka dhulka gaarin baa la wareysan doonaa marka waxaan ka rabnaa cadaan iyo tiimkiisa so far so good ilaa hadda soo wanaagsan baa u socotaan inaad reeraha qabaailka iyo degmooyinka iyo shucuubtan dadkan oo masaakiinta biyaha cabaan baan haysan wax aan dadmaan isku dilaya inaad shaqaysan umada sidii loo midayn lahaa loo walaalayn lahaa Mustafa iyo dowladdiisana loo noqdo maaha marka Mustafa ka hadlayna shaqsi maaha hayalka dowladeed maanta wuxuu ku madalan yahay madaxweynaha joog madalan yahay hadduna madaxweynuhu hadda markii ormada xoroobaysa tiim lama ayaa duungana ka gadeen tiim lama iyaguma soo create garay duungana ka gadeen cid kasto maanta ka hadlaysa horumarka Itoobiya ka dhacay isbeddelka tiim lama ay soo qaadanayaan marka Mustafa tiim hal taageero hal la shaqeeyo hal kabo durbo way balaamatay in la isnaqdiyo oo laga hadlo dhibka jira oo critic la sameeyo laakiin aanu ma qabo askar la dhibaaxay iyo askar shacabku ka tirsan yahay afcelinta qaarkood waa dar dimuqraadiyad ma aha shacabkeena waa lagu tarbiyaa dimuqraadiyad xalaasha oo ku dhisan ixtiraamka iyo isqadarinta iyo askarigan adigu dirisku wuxuu adigu ku shaqeynayaa hadduu shalay kugu tacadiyay waa la amri laakiin maanta wuxuu taagan yahay boos madaxweynihiisa uu ku leeyahay dadka ku xadgudbin marka runtii waxa aan isbeddelka waa isbeddel qurux badan waxa ka sii qurux badan ilaalintiisa in la dhowro si u taabagali lahaa waxaad halkan aad ka muujiseen saddexdiinaba inaad halkan aad runtii aan niyad wanaag iyo dowlad deegaanka Soomaalida sida quruxda badan ee isbeddelkaasi ay wadaan ayaa saddexdiinaba isku raacdeen iyo sida quruxda badan jabada horeynta ogaadeen ayaa iyagana kaalintoodii waajibaadkooda ay ka qaateen kadib markay yimaadeen dalka odayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan ee barnaamijkeenana waxaan maanta ku balanqaynaynaa dadkii gadaal ka yimid xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaaliya iyo deegaanka Anfarta waxaa barnaamijkeenana martiin ugu ahaa Cabdiqaadir Hassan Hirmooge afhayeenka jabada horeynta ugaadeeliya oo deggan oo imanka ku suga magaalada Addis Ababa sidaasoo kale barnaamijkeenna waxaa nagala qayb galay Xirsi Cabdiqaadir oo ka mid ahaa jiray baarlamaanka Itoobiya oo imanka ku sugan dalka Maraykanka iyo nin ganacsato weyn oo caan oo la yaqaano oo shujaac oo ka isagana oo iminka ku sugan magaalada dalka Jabuuti.
daawad yaal ee aha deegaanka Soomaalida halkaas ayaan uga baxaynaa bal iminka waxaan sii galeynaa deegaanka Oromada ee bal su'aashii ugu horeysay bal waxaan jeclahay inaan siiyo Cadaani ee maxaa ka socda deegaanka Oromada ee la hadalhaya maxay tahay iska qabsiga iyo xiisadda colaadeed ee ka dhexeysa dowladda federaalka iyo jabhadda horeynta ee Oromada ee bal maadaama idinku jabhaddaasi xiriir aad wada leedihiin arrintaasna aan ugu dhundaroshin bal dadka arrimahaas aan wax ka ogeyn xalkeedii iyo caqabadda ka iman doonta waan ka hadli doonaa bal dhibaatadaasi maxay ka bilaabatay bismillahi raxmaan raxiim horta in yaraan kaga noqda saaxiibaday markaan leeyahay dhulka soomaalida isbedelkiisa ma wada gaarinka kale walama jeedin askarta muxuu ahaayey la maqli waayo in nidaamka la khaldo iyo kala dambeynta iyo amniga sharci la'aan bulsho noolaan kartaa ma jirta adduunka waxaan ka wadaa waxaa jira shacabku waxay ka cabsanayaan xuquuqda siyaasiga ay leeyihiin waxaa jira maamulo hadda inaan ka hadlo ma reebin xisbiga waddanka maamula in xataa shaqaalaha ay maaratay ay xisbiyeynayaan oo mushaarkiisa lagu cabsiinayo waxaa jira degmooyin laleeha oon lama qaban karto waxaa leeyahay degmooyin waxaa jira laleeyahay sidoodiiba duur ku noqona ninkii hadda u alalaase ee maaratay sidaadiibaa gadaal lagaagaga iman oo ciddii loo maleeyay inay oon laf taagartay marka isjira adduunku lama hube waa maamulo malihiin xukuumad oo dhan baa sidaa ku dhisan isbedelka jigjigi iyo halkaas soo gaaray dee yacni ilaa iyo 8-9 beri ee u dambeysay mas-uulkii nabadgelyada yidhi mas-uulkii guddoomiyaha degmada yidhi guddoom kaxeenka degmada yidhi guddoom kaxeen gobolka yidhi hebel baa ayaad arkaysaa marka yacni roob kuma wada gaarin muxuu ahaa siduu ummadaha kale ugu da-ay roobka xorriyaddu dadka soomaalida maadaama nabar xun uu ku dhacay weli boogti baa kusii taal waxaan doonaynaa markaa inaan culturka iskalsoonida ee shacabku nidaamkana ilaaliyo xorriyadda siyaasiga iyo xorriyadda muwaadinka ee uu leeyahay shaqaalaha iyo shacabka iyo maamulka iyo ciidankuba xaqa ay leeyihiin in ee dadku ay ka cabsan jireen awel inay exercise gareeyaan oo ay adeegsadaan bayna weli u bislaanin halkaasaa ka muuqata dadka laga raban annaga ka mida marka yacni taariikhda 7-20-ka ninkaan ku cafinay wax kale inuu ku dardara maha soo maa 7-20 sano anigoo wax xaafalay haddana rag uma faaneen nin baa gabay ku marka inaan iscafino oon gacmaha isqabsano oon wax cusub isano oon culture cusub kii hore wixii si fiicnaana qaadano wixii horena iska ilowno hilaac iyo hir cusub inoo muuqdo baan jecel lahay laakiin xisbi alxaakim baan ahayn kama wajanaabaana 7-20 tunka haddii lagu soo qaato 7-20 taariikhda shujaaca waad garanaysaa kiish fiican ma ay wataan laakiin aynu isu dulqaadano dimuqraadiyad aan dhisno taasaan yaan leenahay dadka soomaalidana waxaan doonayna u sheegno inay xor yihiin inayna xadgudbin sharciga ilaaliyaan geesina ku noqdaan guryahooda ay iyagu sayid ka yihiin codkooda dhaqaalahooda taageeradooda shaqaalahana aan lagu gumaysan karin askarigana aan lagu gumaysan karin anaa madaxee dadka cadaadi inay taasi dhammaatay dadka soomaalida inay qub tidhaahdo yaan doonayna dowrad gobonimo doona oo dimuqraadiya oo xoriyad raadis aan nahay dadkanaga oo isbedelka ay shucuubta etoobiya oo dhan ka dhergeen inay ka oomalaadaan ma rabno sidaataan meesha aan ka digay waxaa isoo haray arrimahan ka dhacaya gobolka Oromiya inta Cadaani oo maadaama arrin muhiim ayaad ka dhawaajisay bal inta arrimaha Oromada aan gelin su'aal aan kaa hilmaamay ee bulshadu aad u baahan tahay ayaa rabaa inaan isla arrintaas idinka idin kusaysa ururka aan idin weydiiyo idinka heshiis waxaad la gasheen dowladda Ethiopia ee magaalada dalka Asmara sida aad heshiiska aad gasheen ilaa hadda wax idinka qaldan dhankiina iyo dhanka dowladda federaalka ma jiraan ciidamada waxaan filayaa inaad ku heshiiseen inay ka mid noqonayaan ciidamada deegaanka soomaalida inay ku xaroodaan aanasan jirin cid hub ay wadato ama duur ha noqoto ama meel xero ha noqoto arrintaasi ma hirgasheen oo ciidamadiina ma ku biireen ciidamada deegaanka
su'aasha labaadna waxay tahay aan rabaa inaan isku daro cabdiqaadir dad badan ee deegaanka ah waxay leeyihiin jabhada qoreynta ogaadeenya waxay dagaalamayaan muddo 4 sano way ku halgameen nafiyo maal ayay ku bixiyeen dadaal badan bay sameeyeen runtii waxayna dayaan sharaf iyo karaamada deegaanka ayay doonayaan laakiin waxay leeyihiin waxaa ku jirta gacan bidixeen wax la yiraahdo deegaanka soomaalida soomaali fara badan ayaa degan dhowr iyo 30 qabaail ayaa degan haddii aad fiiriso madaxdii guddiga dhexe ee jabhada qoreynta ogaadeenya reer ayaa ugu badan dadka kale aad bay ugu yaryihiin 900 iyo wax ku dhowdhow arrintaasi fartan idinku qeyo maxaad ku jawaabaysaa waad ku qarxinaysaa dadka cabashadaas jeedinaya arrinta annaga iyo dowladda dhexe iyo dowladda kilalkaba weli aad iyo aad bay u fiican tahay wax naga khaldamay oo weyn ma jiro laakiin sida uu saaxiibka xildhibaankan hore sheegayayba weli saameyntii taliskii hore nagama harin ma doonayno inaan toosh ceebada hadda aan ku shishidno laakiin xoogaga dowladda dhexe ka socda xoogaga amniga ka socda iyo xoogaga maamulka soomaalida ku jira fikradihii hore way ka wada maydhan yihiin ma dhihi karo yacni yaynan aad u empowerment yayna lahaanin laakiin waxaan isleenahay hirgelinta isbeddelka iyo dhidib aasista dowladdan curdanka ismaamulka soomaalida iyo culturka cusub ay la damacsan tahay anaguna aan ka filayno dadkuna ka filahayaan weli ma dhammaystirin baan isleenahay hayyeeshee isfaham fiican baa jira arrinta ciidamada farsamada iyo dibudejinta iyo si fiican bay u socotaa guddiyo wadajir oo ismaamulka iyo federaalkuna wax ka og yahay ayaa wada annaga wax dhibaato ah dhankaa kama jirto dagaalyahankii jabhadda iyo ciidamadii jabhadda habkii aan ku heshiinay muxuu ahay isdhexgalka ahayd ba yaa si fiican u socda uuna wax dhibaana kama imanayo waxaa ii soo haray 4 sano dagaalamay shacabka soomaalida dagaalamaya qabiil ma dagaalamaynin kooxna ma dagaalamaynin in the name of somali people baan ku dagaalamaynin qabiil intaa dagaalami karan ma jiro qabiil gobonimo raadina taariikh kuma ma jiro qabiil gobonimo doona oo urur samayn karaya oo sacrificeka naf iyo maal bixin karaya oo ummad u hur karaya ma jiro adduunka marka ma tijaabo gooni ah oo ka dhacday dhulka soomaalida maya marka onol qabiil noqonayso ma jiro adduunka qabiil goobnimo doona isxoreeyey shacabiga soomaalida ayaa halgankan galay ilaa towradihii horeed garanaysaan axmed gurey jabhadda xoreynta soomaali galbeed jabhadda muxuu ahay nasrullahi jabhadda xoreynta soomaali galbeed u dambeysay jabhadda xoreynta jabhadda wadaniga xoreynta ogaan silsilada tuuriga dad badan oo ogaadeen iyo nan ogaadeena ka dhexaysay haraageedii uu weyn marka dad baa waxay dhaheen magac oo halganka waa jecel lahayse oon la fuwada laakiin odaan diidannahay odaadna yar dhibaysa iidu maydan dhibtay baan kuuri intii ay kor saaray ood waaba soomaali moogta adiga hadaad soomaali hadaad tilaa ogaadeen iyo hawiye iyo ciise iyo baalki iyo jilib hebeli kuulteer all of them theyare somalis magaca doontaba sheeg ka soomaaliga intaan u dulqaadan karaa ka badan inaan magac kale u dulqaato marka fikrad cilmiyeysanna ma aha dood reasonablena maaha marka waxa weeye dad badanoo ogaadeen yaa dhihi jiray halganka waan taageersanahay waan taageeri lahay jabhado maal iyo hub iyo dhiig waan bixin lahay laakiin dagaalkaana ku qanacsanayn qaar kalena waxay ku gaban jireen waanu taageeri lahayn laakiin magaco ay wataan marka waxaan dhihi jiray bakhayrkao dhan baa xoogbada marmarsiiyo uu dagaalka waxa ku waajibaya inuu halgamo ama cod ku halgamo ama lacag ku halgamo ama qalin kugamo ama qori ku halgamo xilkaasi isaga dadbo ayuu wuxuu abuuraa marmarsiiyo loojigu ekaan karta dhaqanka soomaalida marka liyahdo reer reer ma raaco dhaqanka soomaalida oo kale halka ayagoo ka duulaya laakiin koox waliba waxay ku marmarsiyooto way leeda ama ogaadeen ha ama nan ogaadeen haa waxaa yimid hadda magaca jabhadda ayaa ka tirsan dad badan baa ka tirsan
أوجادينا يتدان نن أوجادينا حتى أنا وفرنتها ما هاي ميل political exercise لو سمعي أو برلمان أو مشار لو قاتو أو privilege اللي ما هاي sacrifice by height توريين تنادون بحيث ما تورد على سوام ارتقاء waxaan u maleynayaa inuu qadka ka yar daciifay internetkiisa mana muqasho cadaaniyo waxaan filayaa dhanka fasalka hadda ilaa dayar soo gashay ma ku siiyaa intuu noo soo laabanayo waxaan u maleynayaa qadkiisa inuu ka yar gooyay ha ha 111 si kartaa soo hersiyo intuu isaga uu soo noo soo laabanayo wal waxaan filayaa inuu noo salaabanayo wal soo acha kale xisiyo een oromadu waxay yiraahdeen anagu waanu xoroobnay uma baahanin jabhad dambe ee duurka gashaa ina xoreysa marka arrintaas ka duuleysid ma oran kartaa een shacabka soomaalida iyo shacabka oromada waa lagu weysan jiray muddo fara badan ayaa lagu weysan jiray ma isleedahay adigu idinka deegaankiinana wuu xoroobay ma oran kartaa een walaal markaad wax isbarbar dhigayso suk keedahayna laakiin soo fikirkaasi wuu jiraa dad badan oo oromaana way qabaan inay maanta dalkii iyaga gacanta ku hayaan haddii ay taasi dhab tahay oo oroma ay xorowday ay dalkii xukunto ay aaminsan tahay soomaaliduna inay dadku shitagayiin oo walaal ka dhigtaan haa waan xorownay oo annagu ma baahnin inaan jabhad dambo iyo rafaad dambe iyo wiil dambe oo naga dhinta laakiinse haddii ay noqoto TPLF baa meeshii ka baxday OBDO baa timid istraatiijiyadii EPRDF unba halkii laga miisayaa dee kama fursanayso inay qolooyin karo oo isxil qaaminay baxaan haddayna xataa oona laf bixin laakiinse waxaan qabaa haddii ay oromadu dad walaala ka dhigtaan oo ay aaminaan in ay soomaalidu walaal yihiin ay gacan bidixayntii lagu soo hayay boqolka sano ay meesha ka baxdo oo ay garab ka dhigtaan yes waan qabaa in dadka soomaaliyeed ay xoroobeen wax xornimo u dhimana ayna jirin ay la sii joogi karaan dadka walaalahooda oromada ama etoobiyaanka whatever laakiinse waxaan qabaa haddii waddadii hore la qaado mar waliba carqalad iyo wiil qori qaata lama waayi doonaan leh arrintaasi maxaad ku daraysaa shujaaco adigu aragtaada ahaan horta waxa weeyaan marka koowaad markaan ka hadlayno oromo iyo soomaali maalindhoodna waxaa jiray kulan aan ku qabannay magaalada dubay oo aan ku marti qaadnay ganacsatada soomaaliyeed ay ku marti qaadeen mudane jowhar maxaad halkaas ka hadlayay waxyaala fara badan oo waxaa jira la isla qiray horena looga hadlay labadan qowmiyadood marka laga hadlayo oromo iyo soomaali qofka isku day inuu kala guro aakhirka hal shaksiba iskugu imanayaan labadii qowmiyadood markuu adkaan kartaa marka siduu ka dhawaajiyey aqoonyahan walaalkii xildhibaan xirsi cabdiqaadir waxaa laga maarmaan ah waanan intaan ka aqaan hogaanka oromiya maanta hogaamiya waa inay garabaystaan in the first place soomaalida kow waa inay xulufo ka dhigtaan qowmiyad kastoo jirta ama xisbi kastoo jira oo dalka hogaaminaya waxuu u baahan xulufays inuu la sameeye marka runtii wayna muujiyeen dowladda dhexe tallaabooyinkii ay qaadeen markii la doortay doctor abiy second april baa ahayd markii la ansixiyey ama matqa baarlamaanka la keenay dhowr cisho isagoon joogin wuxuu tegay deegaanka caasimada jigjigu tegay isaga oo administrationka mara ka jira iyo maamul ka jira aan ku qanacsanayn qaabkii waxu maamulaya ama dalka ay dadka ay mataqaana ula dhaqmayaan laakiin fariin soomaali ku socotay ahayd waxaa rabay halkaa baashu ka socoto ay mataqaana ka bilaabato oo dhibka maanta horumo ka dhacaya ay jabhadaha walaalaha eritrea oo joogay dhibkan oo kala dhacay inay intay wax isu sheegaan wixii ku haboon dalka inay isula yimaadaan oo dadka iska xigsadaan baa la rabaa marka jabhad ma loo baahan yahay horta jabhad duruufay ku dhalatay duruuftii duruuf lamid hadday timaado dan baa loo bixi oo bini aadamku sidiisaba waa xor buu ilaahay subxana taala ku abuuray marka wuxuu qofka xoriyadiisa in badan xadidaya ama u diida sidii dhici jirtay
inuu qofku si sax ah u noolaado oo karaamo daro ku noolaado. Mararka qaarkood soomaalidu haba iska qalabsanaatee maama waxayna rag ciil cadaabba ka doortay marka cadaab la leeyahy yani waxa weye hataa inuu si khaldan u dhinto rabaa weyaan micnaheedu marka hadda si khaldan loo dhiman waayo waxaan leenahay insha allahu tacaala dadkii halbinkan soo gala o dhan ujeedo wanaagsan bay lahaayeen ummad bay xoreynayeen oo matanaa dad bay xoreynayeen waxaa marka laga maarmaana inaysan maanta onlaf ba halkan jabhadaan ka joogta laakiin enmor jabhadu ma arko onlaf hadday jabhad waxaa lagu yaqaanaa dalka ma joogtee duurkay gashaa maanta onlaf caasimadii dalkay joogtaa caasimadii deegaankay joogtaa marka anu waxaa u malaynaya fikraddii jabhadnimo dabcan rawaasib waxaa laha jirto waxbaa kusii hari oo waxaa laga yaaba cilmoogiya timkiisa inay jabhadnimadu weli aysan ka dhammaan culture intaa sano socday qofka raad buu ku yeelanaya laakiin isbedelka ay ku jiraan transformationkaas waxaan leenaa inuusan aada u baahin si aysan u fuudaan inta wax yar laga xanaaqayna jabhadnimada nagu soo cusboonaato hadduu ilaah yiraahdo runtii quwadaha maanta ka jira deegaanka soomaaliyeed kuwa ugu xooggoomi ka mid yihiin ama ayba yihiin baba marka jidka ay jeexaan baa in badan la mari doonaa marka waxaa laga rabaa inay jid fiican runtii jeexaan saan lagu baahan jabhadayn oo tiimam kala duwana siyaasadda hadda maanta qayro oo xirsi ku ammaanayay inay guusha goolka ugu dambeysa dhalisay ama ay sabab u ahayd haddii hadduun bay aasaasantay laba saddex sano waxaan ka hadlaynaa iyo jawaahar tiimkiisa oo onaagna waxay dagaalamaysa afartan sano ka badan marka waa in intaba la tixgeliya marka waxaa la rabaa onlf oo dhowr iyo soddon sano dibadda joogtay iyo mataqaan kuwa hadda maanta bilaabay markuu mustafa yimid shacabka garaacay iyo madaxweyne mustafa imaanshihiisii qaar ka shaqeeyey in kulli inta miis loo fadhiisto laysla buuxiyo haddii laysyaso ama laysyidhaahdo war adigu dhaqdhaqaaqaagu shalom buu ahay goormaad igarab istaagtaa waxba inoo haagi maayaan marka waxaa loo baahan yahay aad baad u mahadsan tahay waa barnaamijkeena gabagaba ayuu maraya intaana xirsi aan siinin cabdiqaadir wax xirsi o adigo deegaanka soomaalida waxaa ka jirtaa dowlad deegaanka soomaalida xisbiga talada gacanta ku haya talabaadna waa jabhadda horeynta ogaadeenia uu dagaalamaysay muddo afartan sano oo deegaankaas xornimadooda iyo karaamadooda u dagaalamaysay idinka haddaad tihiin aqoon-yahaniinta deegaanka iyo waxgaradka iyo xukaashta iyo culimaaudiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka hormoodka ahaa ee bulshada maxaad breshareka u saari weyseen ama cadaadiis u saari weyseen inaad jabhadda la taageero maadaama jabhaddan muddo badan ay dagaalamaysay laba urur keliya in laga dhigo mid jabhadda mid dowlad deegaanka deegaanka dhan isku af intuu noqdo oo la wada midoobo laba urur mid muxaafid mid jamhuuriyad mid dimuqra waxay tahayba mid ururkan onlf ah iyo mid dowlad deegaanka inta ummaddiina aad ka dhigtaan oo aad ku baraarujisaan oo aad midaysaan oo aad walaaltinimada aad ka shaqaysaan arrintaasi si aad dowladda federaalka aad la xisaabtantaan cadkiina iyo xuquuqdiina aad ka heshaan arrintaasi barnaamij ama qorsho baydin kugu jirtaa inaad samaysaan mise waxaa rabtaan inaad sida oramada oo kale ururo fara badan oo dhowr iyo toban aad samaysataan arrintaasi inay maxaa qorsho oo miiska idiin saaran walaal waa arrin aada muhiim u ah oo ay tahay in laga wada hadlo xilliga doorashada intaanu gaadhin taariikhda markaad dib u eegto 1994kii qoladan t p l f tu markay yimaadeen qabiil waliba wuxuu lahaa xisbi magac soomaaliyeed ka kacayay laakiinse ku dhammaanayay magac qabiil waxa weeye tii waynu soo aragnay iyo faa'iidadeedii in haddana reer waliba uu meel ku shiro oo la yidhaahdo dir baa ku shirtay dir dhaba reer sheekh isxaaq waxay ku shireen hargeysa ciise jabuuti buu ku shiray oo qolo magacooda aan sheegno xoger waa laga fiican yahay bal guud ahaan ka dhig macnaha waxaan ku leeyahay qabiil kasta inuu meel ku shiro uu calan soo tasho uu yimaadaa faa'iidadooda horaan u aragnay inaan ku noqono waddadaana ma rabno taa ah maa laba urur aad taageertaan inuu meesha yimaado laba iyo saddexba wuu qaadayaa kililku afkaartuna waa lagu kala gedisan yahay qasab ma aha xisbiga dowladda iyo onlf keliya inay ka jirto xisbi saddexaad oo adag oo coalution ah oo qabiilada oo dhan ay ka dhex muuqdaan inuu yimaadana anigu waan soo dhoweynayaa si tartanku uu u bato oo dadku ay choice-kooga u bato
لكن هذا اللي هو الله بأورور أن الله بدن أورور قف عن خو قنع سنين أو ربعين وعضين يو عضين ياوي وينو حزب كلا عجلا أو سدحات لكن حزبية فرب بدن وقبيل ولباء إنه حزب يعلن وصوته شو ولقى في عيني هاي فايدة نهرا وارجني حتى أنا واحد كترين لها حزب جوجو ترتر كرون هذا هو معارض اللي هاي دلك دبدي سكسر نقض كسر نقض وآن اللي أنت دورشده اللي جاري حزب جا آن اللي فانو طالن سين يا فلي حنتي سموه قال لي آن اللي حزب جن يسعي سجيسة يكرر سعد كيسة إن إنه كل حمل من أين جعان كويلا يجا يسكت يعني ساق ربحان حزب جا آن اللي حزبيان يجا يسوي بقولان ضد كود على تشدان ما قاعد يبدليان ضد كسوي بقولنا يعني سبورتي هؤلاء ديان أوركود لكن إذا فرجلين تأي سياسة ديجان كا إن بنان كا هذا وترى ذي ذو يان كتر صنايع إن أردت حس بيجا إيو ما كبر شر جريسنا إن جوابت دوام سيو أنا جا ما قبى إن لبا أوركريا ليرا سد أوربا يم يعني أنا جو إلقمن أو أورس دحادنا وصابه وقونيها نو عيد ولا بك كابن تاعي حزبي دولة ده أنا ألف يوحي أي كاشن كرتي عيد كبير كرتا دن لا ترتمو أو دور الشدة ويميمدو حزبي هذا ما وتعرف الأكشن بعد عية دور الشو حر أو حرارة نين يعوض هدي لعذو وحبدي ما ضدك على دورن سد هذا حزبي مثل كدوران بدورن كرا marka taasan kale ayaa waan ka qaadan karaa ma san tahay adigu hal daqiiqo aad jawaabti ugu siinaysid ya waad maqleysaa xirtii uu yiri maadaama jabada horeenta ogaadeen ya maanta dalka ay ku soo laabteen si nabadgelyo ah ee rabto in ay xuquuqda iyo xaqeeda ay ku raasato ayna doonayso in ay bulshadeen ay ku sameeyso iyo tanaasulaadka ay sameeyso dhamaan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ogaadeen ya ama Somali state inay mideeyso wax ay ku qancayaan ee hor dhigi doonto hadii arintaas idinku aad marka jawaabtan aad dulad ka saysan sababta urur kale aad ku raadinaysaan ee saddexaad maxay tahay daayara waan maadsan tahay waqtigu waa iska cariiri horta aniga siyaasi ma yahay laakiin waxa waa siyaasada kamida dimuqraadiyadda in la barto oo in la xadido lafteeda waxay ka soo horjeedaa baba mabaadiida in doonadii ka soo horjeedaa iyo mabaadiida loo soo hargeeyay ka soo horjeedaa marka anigu halku xirsay midka lagu daro intii dadku ay awoodaan ku saleysan qabiil iyo qabiilad iyo gobol hal samaysto dhimo lahan 2 iyo 3 iyo 4 deegaanka uu qaadi kara meelo ka yar marka badan qaada waxa muhiim ah inay cross inay qabiilada ka gudubto inay ka gudubto gobolka iyo degmada oo dadkii isku ideology dad far badan wax laga yeebaan ku qanacsan ideology-ga oo nalaf ama ku qanacsan xisbiga oo rajin ay jiri karaan marka cidii waxaan iman doonta in kuwa nalaf ka tirsan iyo kuwa dowladka intay soo baxaan ay kuwa kala sameystaan iyo kuwa kala cusub isku biiraan waa dabeecadda siyaasiga oo dabeecadda basharka ilaa ku abuuray saasayna u dhici doonta wax far badan waxa laga marmaana aniga hadda markaan ganacsanahay dadka shacabka iyo ganacsadu masalixda waxay eertaan dadku gacantii afka leeyihiin biyo nadiif ah leeyihiin dadku waxay eeganayaan ama fiirsanayaan cid u soo bandhigi doonto wax cuntamaya wax ma taqaana ka shaqeynaya nabadooda iyo jiritaankooda ninka ganacsatada marxaladu ma jirto in la degmada ma tahay kartaa ama gobolkaas saareerkiina ku wala dagaalsan wuxuu rabaa inuu iska socdo item ama product oo halka soo saaray inuu meel kasta geyn karo rabaa marka waxaan taageerna cid walba oo ma taqaana ajenda fiican la timaada ajenda qurux badan oo lagu qancin karo nabad horseedi kara waxa fowxuma oo ayaan darar ah dadkii soo dagaalamay afarta soo dagaalamay nooc ay doonaan noqdaan markii xurriyadii maanta lahayd u dhigdo masiidato taasa u baahan laga shaqeeyo taasa duqnimaa waxaan rabnaa xisbi afka ku dagaalama oo ilaaliya anshaxi islaamnimo Soomaalnimo dhaqankii wanaagsanaa suubanaa oo laga tagin hadii la ilaado dimuqraadiyad baa jirta miicadu ma aha wax kasta lagu hadli karo marka waxaan rabnaa dad tartama oo sanadii ay tartama oo hoggaanka dalka ee deegaanka u tartama Soomaalidu inay ku mashquulshay kaliya ma akil kale wadankan qayb ka yihiin way degan yihiin waa qoomiyad isdhaxaad dalka ugu ballaaran waa deegaanka labaad ee dalka ugu ballaaran kaliya soo tago Oromiya aad u maasanta daawad yar barnaamijkeena waxaan ku gabagabeynayaa hal su'aal kadib waan gabagabeynayaa hal daqiiqo ayaan siinayaa mudanay hadda ka hor adigoo meel fagaare aad ka hadlaysay markaad ka imaaneysaan dalka Eritrea adigoo idinku laaneysaan bulshada waxaad tiraadeen waxa ino ballan ah inaan dawladda federaalka aan ka buuxin doono wasiirro fara badan
deegaanka ka socda een arintaasi een maxaad qorsheheeda aad haysaan ma ma idinku ma gaartay dantii aad lahaydeen hadafkii aad lahaydeen ururka oynale ma gaaray sida horaan ragan aan weydiiyay ma aaminsan tihiin in maanta aad la yiri si xornimo ah haddii aad deegaankaas doorasho aad ku guuleysanaysaan inaad deegaanka sidii 94 aad ku xukumi jirteen aad ku xukumaysaan maadaama sharci noocaas oo idin yaallo inaad maanta aad tihiin dad xor ah oo xoroobay oo xaqoodii iyo xuquuqdoodii waddada saxda uu ku raadsanay inaad tihiin ma aaminsan tihiin waxaan ku gabagabeynayaa dhammaan deegaanka soomaalida maxaa u dan ah su-aashaas iga jawaab barnaamijkaas ayaan ku gabagabeynaynaa su-aashaas adigoo maadsan hadday noo bilaabi doontaa annaga iyo dowladda federaalka waxaan qabnaa shujaaca waan kuu sixi deegaanka ugu weyn kelilada ethoobiya ka soomaalida weyn qowmiyadda saddexaadna wey soddon iyo deegaanka labaad waa oromiya 32,000 oo kilomitir baynu ka dhul weynahay deegaanka oromiya atxadى عlى dalik marka qaado intaad qaadato gps-ka iyo calculatorka xisaabi marka waxba kama qabo marka tiradana dadka waxaan nahay saddexaad xagga awood qaybsina qolada 70-aad baan nahay taa saaxiibadan dowladdii ethoobiya horena waan u sheegi jiray walaaladanada maaxda ka ee obdo iyo abiya iyo ebrdfta new ebrdfta hadda la dhoodhoobayana waan u sheegayna safka hore inaan ahaano iyo inaan jamhuuriyad deriskooda ahaano wax u dhexeeya ma jiro jamhuuriyad deris wa oo dadka oramada iyo canfarta caawisa oo ilmaadeer yihiin oo walaalaha oo baakabu ah inaan u noqono iyo inaan safka u horeeya ee go-aanka ethoobiya goynaya ka mid noqono wax u dhexaynaya ma jiro taawa meel 278 hay-adood oo dowladda federaalka markii laga reebo yaa jira waa clean of somali hal qof oo soomaaliya kuma jira 278 hay-adood waxaas ethiopian authority ethiopian directorate ethiopian something sheeg qaar baa waxay ka bajet badan yihiin wasaaradaha cabinetka qaarba waxay ka bajet badan yihiin dhowr kilil oo laysku daray marka dadka soomaalida nadiif bay ka yihiin waad garan kartaan dadka oromadana loogama roonayn laakiin maadaama ubuxda ethoobiya deganaayeen yacni waxa xukunka dadka haysta ka daadaadanay uu ku daadan jiray iyaga laakiin soomaalida ma gaari jirin waxaan isleenahay haddaad wada hadlaysaan dowladda dhexe oo arrimaha awood qaybsiga xuquuqda dadka soomaalida dibudhuska dibudhaca ay ku jiraan kabida dhaqaalahooda waa lala diri jiray dadka soomaalida aqoontooda waa lala diri jiray midnimadooda waa lala diri jiray waxaa loo arki jiray nidaamkan ay abasinia dhistay ee ethoobiya lagu dhisay dad cadow ku ah marka waxaan rabaa haddaanu ka howlgelaynaa taas wadahadal fiican baana noo socda haddana sidii hore si ka dhaanto wasiir weyn baana la siiyey dhowr wasaare wasiir xigeen oo fiicfiicanna waa jiraan rajab badanna way qabtaa dood badanna waan qabnaa marka inay hore usoconaysaan qabnaa waxaa kale maxaa idin mideeya soomaaliyadaatiin xisbiyada soomaalida iyo annaga waxaan qabnaa inaan la shaqayno xisbigan talada haya inaan dadka iyagana waan u sheegnay madaxda federaalka ee soomaalida iyo kuwa regionka waan u sheegnay inaan u nahay garab oonaan lugta qabanaynin inaanan kursi ku ordaynin inaan ku mashquulin iska gadida dowladda federaalka inaanan ku mashquulin iska gadida qabaailka inaanan ku mashquul dadka soomaalida inay mideeyaan shaqeeyaan si isku kalsooni u shaqeeyaan annagana aynugu kalsoonaadaan garabna aan u nahay yaan u haynaa waxaa dadka soomaalida u dan ah inay horta xagga fikirka ka xoroogaan midnimadaana yaydan ugu jirtaa
in hadda dimuqraadiyad lagu farbarto oo sida maxay jaantaa rugan ay iska noqoto wax xor baan xisbi baan samaystay oo toddobadii ruux baa xisbi samaysato maalin labada shir baan ka qayb galay halkan federaalka xisbiyada mucaaradka kuwii dibadda ka yimid iyo kuwa kale iyo dowladda federaalka iyo qolada doorashada waxaan sideetan iyo kow xisbi qaar baa xubnahooda 400 yihiin qaar baa xubno marka wakiilka maalin dagaal galay bay 406 naftoor naga shiitay iyaduna xisbi waxa leen 400 baa xubno noo waxaa dadkaad lagu goynaysaan marka way soo urtay hadda lix xisbi iyo dowladdii baa isku soo haray oo doodi marka dadka soomaaliyeen waqti in effortigooda iyo wax soo saarkooda iyo fikirkooda iyo horumarinta siyaasiga ah ee dimuqraadiga horumarinteeda in laga baahiyana maaha in laga baahiyana maaha in la caburiyana maaha marka waxaan qabnaa in la midoobi karo in la in common goal la yeelan karo annaga iyo xisbiga xaakimka ah inaan wada shaqayn karo marka weliba dowladda federaalka timaad inaan u garab joogsano oon isku cad ku hadalaan rabnaa oon isku cad soo ridaan rabnaa oon isku sii u jawaabnaan rabnaa marka aan jigjigay isugu nimaadnana kursiga waad licinaysaa iyo biyihii baa taatay waan dhahayna marka sidaas anagu qabnaa si horumarsan oo dimuqraadi ah waxaan qabnaa oona lafna xisbi gaarmaha qabiil gaarmaha most inclusive organization oo soomaalida dhulkeeda ka jira weeye waanan idiin ballanqaadayaa haddaynu iswareysanno maalin kaleo doorashadu soo dhowday xisbiga ugu isu keen badan soomaali uguna taageero badan inuu noqdo maxaa yeelay taariikhdana waan ogahay dareenka shacabiga soomaalidana waan ogahay waxa aan sahanka aan samaynayna waan ogahay waxa intentionkana yahayna waan ognahay marka waxaan qabaa dadka soomaalida dhowr xoog inay kasoo bixi karaan 2-3 urur ay si wadani u wada shaqayn karaan xaq wada jirana ka raadsan karaan inay dadka soomaalidii ka midaysan yihiin xuquuqdaan Itoobiya ku leenahay sidaan uga soo dhaxsanayno dhisidda dhulkooda ilaalinta nidaamka hirgelinta dimuqraadiyadda midaynta dadka soomaalida horumarinta dhaqaalaha dhaqanka aqoonta iyo serviceka intaa inay muqadas xisbi walba ka ahaato ayna noqon inaan jebiyo anugu oon xagga ka duso inayna noqonin marka kursigan aninka aan dacaayaden kursiga hayso igu baneeyo inayna dhaqan noqonin baan doonaynaa waan ka dambaynaa ummadaha kale laakiin waan ka bashantayaali badanahay waxaan qabnaa firfircooni iyo hal abuur badan oo dadka soomaalida lagu caburi inaan daaha ka rogno saasaan qabnaa maasan tahay xilli baan hal siinayaa maxay tahay farriintii ugu dambeysay aad gaarsiinayso shacabkaagi ee deegaanka Soomaali state farriintii waxa weeye xisbi iyo shacab iyo aqoonyahan iyo dowlad waxa weeye hal dan baa ka dhexaysa waa danta guud weyn waxa uu musha u dana iyo ilmahana u dana waxa uu ilmaha u dana iyo mushana u dana marka danta guud aan wada ilaalinayo sida walaalkay sheegay han midowno wixii naga maqnaan raadinaan leela intaasan kaga wax maxaadan waa shacabka soomaalida deegaanka soomaalida soomaali state waxaa dan u ah in ay u tartamaan sidii ay ugu xanamay xadaarad ku jirto oo dhiiga daadanaya laysku ceebeeyo meeshii laysku ceebeyn jiray wax kale waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeyaysan qof naadan u dhiman micno darro oo dadka noloshoodii horumarkooda laga shaqeeyo waxa iman doonta waqtigan ka qurux badan laakiin haddii la dulqaato hal laysku sabro hal laysan dhabuuxiyo ururada siyaasadeed dalka jiran waxaan rabnaa kulli in hal miis looga keeno heesan xataa in kor loo soo qaado oo aan farta lagu fiiqin la tuso inay kararnimada ka bixi karaan ama halagu tuumo in wataan ama sn wataan laakiin danaha dadka unbay ka shaqaynayaan dadkan ummadda matalaya nina hadda maanta kuma doodi wuxuu matalaya cid ka baxsan deegaanka soomaalida dhammaan waxay u adeegayaan dhowrka milyan dabcan tiradan wuu isaxay markaas deegaanka koowaad inaan nahay waddanka dhan baa waxaa ka dhici doona dabcan in sense la sameeyo dadka mataqaala tiro koobo waxaan is ogaan doonaa deegaanada Itoobiya mid walba intuu leegyahay sida loo degan yahay waxyaala farabadan soo bixi doona quwadda rasmiga oo kili walba